السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا ولول عرويلو هي مركلة من لندن بنشوقنا وحن أكتها جانا هاي السعدة عمر إيو محلها بقور أيضا نوش الرحة يسو هداي إنجليش بكوش الرحة دادك قاركود إنجليش كما فهمان سومالي بان هاي سومالي كيبان أدقانينا سعدة عمر بان أوريجينا يا مركلة. السلام عليكم ولاليال حتى خالي لقى هذا ده غير انجليزي بان هاي of course وا واحنا في انجليزي قاعد نقول شرحنا واحول بار اف سومالي قاعد نقول هذا لنا so the house of aroma wa company ga magciisa in short is called thea yeah so thea waxaan u asaasiyay dumarka soomaaliyeed a next generation ka ah imaanta soo kacay hablaha dhalinyarada ah ee aan hooyooyinkood iyo ayooyinkood dhaqankoodii maybe just in yar is odhanaya waxaanu anaka maaha so waxaan jecelahay anigu uunsiga so uunsiga sida cadarada westernka baan ku jecelahay cadarada christian dior chanel waxaa doontid baha noqdo suuqa ka buuxa ee dukaanadeena waaweyn ay iibiyaan baan ku sameeyaa waxaana jecelahay inuu kankamo kanaftaydu waa gaar ka la iibinayaana waa gaar ka asxaabtaydi dadka kastamarka ii soo galaa uu dalbadana waa gaar qof waliba dookiisu adduunka leeyahay soo walaala ku soo dhawaada hidiyo dhaqan waa inoo tahay waa urgoon way wanaagsan tahay annaku qaalina kama dhigno because waxa wanaagsan dadkaaga waa lala sheer kareeya oo marka adiga maadaama aad kareem ka dhigtay carafti loo baahnaa muxuu kaga duwan yahay kii dabka la saarayo oo qiiqayay waayo qurbaha markaan nimid waxaan aragnay ama dareennay markaan raacno waxaan aragnaa wixii carfoonaaba qurmuun isu bedela ya caraf baan u naqiinay laakiin markaad soo gashid waa laga naxayaa waxaan isleeyahay acuudu billaah qofka xaggee ka soo baxda maxay ismarisay waxaan gubanaya maxay tahay waayo dab runtii wax gamaarayaba uraya marka kaas iyo kan bal isbarbar dhig oo wax ka dheh waagii uunsiga la samayn jiray dadku wuxuu haystay iyo resourceska iyo informationka ama waxbarashadu ku haystay baa way yarayd maanta kiniinadii baa heer laga gaaray so uunsigii anagu markaan eegnay sonkortii badnayd cadaradii khamriga lahaa ee laga joojinayo alkalineka lahaa waxaasoo dhan baan ka saarnay uunsigii wuxuu u baahan yahay waxaad keeyaa but it doesn't khasab maaha inay sonkor noqoto it can be wax kaloo urgoon geedad urgoon baa jira xabag urgoon baa jirta waxyaalo badan oo urgoon baa jira soo annaku uunsigii markaan samaynay waxaan ku samaynay inuu adkaado sidii uunsigeennii oo kaas u fadhiyo aad arkaysid cadaraduna waxaan u bedelnay inuu bini'aadamku urtii jeclaado markaad tareenka soo raacdid aad christian dior marsan tahay magaalaba saasay kuu urinaysaa so markaad christian dior uunsi aad shidatid magaalaba sidii uunbay kuu urinaysaa cadarkii ma marsaneed ba urtii baad leedahay maxaa ka qurux badan wax ka qurux badan ma laha caraftu waa iimaanka barteed nadaafadday ka mid tahay maadaama nadaafaddu ay tahay iimaanka barkiis laakiin intaa marka laga reebo adiga goormee bilowday inaad ganacsiga dhankan aad u goodiso ka horse maxaad qaban jirtay walaala kacaliyo waxaan anigu markii hore bartay inaan maraakiibta raaco soo naaquudiya ahayd naaquudiya waa igu xaraf weyn because ma fahmayo micneheeda markii haddaan ku sheego haddaan arkay yaa khubiya joogidaan ahay markabka maxaad ka ahayd markabka qofba waxbay ka qabataa mid waa dhammi waa kabtankii mid waa anigu kabtan maanahay maasha allah maanahay waxaan ka shaqayn jiray engineering departmentka so dowladda ingiriisku waxay leedahay intaasoo markab oo kala jaad ah oo marka ay dagaal tagayaana dagaal taga inta kalena shaqeeyo oo alaab qaada usually anagu kuwaasaan ka shaqayn jirnay intii badnayd markii dambe waan ka tegay markaan ka tegay inan yar baan haystay waxaan ku talagalay
inaan de wax dhaqaalahayga iga soo baxo aan sameeyo so markaana waxaan bartay business business key baan ku shaqeysan jiray inaan dadka kale businessyadooda la set up gareeyo farsamo badan baan ka bartay maakiinadii baan ka bartay asxaab baan ka sameystay markii dambena alxamdulillaah de anigii baaba diyaar ahaa inaan guursado waan guursaday markaan anigii iyo xaajigay aqal galnay ilaahay laba caruur oo kaloo na siiyay so markaana saddex caruur baan haysanay dabeeto markaan saddex caruur haysanay xaajigayga anigu waxaan ku tashanay inaan business aan ku wada shaqaysan karayno oo reer ahaan aan ku shaqaysano inaan samaysano dabeeto waxaan samaysanay logisticska logisticsku waxa weeyaan weliba dadkana yaqaana noo shaqeeya soomaalina way joogaan ayaa jinabina wuu joogaa si soomaalida iyada dadka yar soomaaliyeed baa ugu badannahay intaan shaqaalaysiino waxa weeyaan delivery waa delivery amazon waa big company companygaasu wixii ay dalbadaan dadku ka dalbadaan baaqaladooda loogu geeya annagu halkaasaa lacagtayada ka helna marka waddankan maaragtay britain oo dhan miya mise waxa waaye qaybta england oo keliya mise waxa waaye london oo keliya iminka london horta annagu contractku waa meel walba se anigu maan doonaynin inuu wixii gacantayadii ka buxu weynaado waxa yarna qaybkeeday leedahay so anigii xaajigaygu waxaan ku talagalnay inaan caruurtaydiina korsano shaqo wanaagsanna haysano lacagna ka samaysano dee nagu fila so anigu waxaan ku yidhi london unbaan ku ekaanaynaa london waxaa ku yaala shan depo bal shan depo markaad ka shaqaysatid maxaa kalead u baahan tahay se insha allahu iminka waxaan apply garaynay inaan italina ka samayno asxaab baan ku leenahay asxaab wanaagsan oo dad italiana baan ku leenahay shaqaysta so iminka yurub ay waan soo soconnaa se ma weynaanayno marnaba waxa yar khayrkiisu leeyahay qofka bini aadanku inuu maalkiisa ka horeysiiyo iimaankiisa iyo caruurtiisa iyo ubadkiisa ma wanaagsana se inaad lacag wanaagsan samaysatid aad milyoneer noqotid way kuu fiican tahay so anigu I personally believe as a company haddii ay millions turnover garaynayso I don't need boqol milyan ama konton milyan intaan haysanaa way nagu filan tahay reerkayagana waan ku haynaa caruurtaydaan orti iskuulkaan geeya aqalkaygaan ku soo noqdaa waan nadiifiyaa cuntadaan kariyaa maryahoodaan u diyaariyaa shaqada aqalkaan ku sameeyaa gudahiisa I work from home marka la ii yeedho anywhere in the world saaka sideedii waxaan ka soo degay diyaarad tired baan ahay but that's waa business so xalaytaan soo raacay saakan halka soo galay yes waan daalanahay but daalkaasu waa xoog ilaahay siiyey asgabar soomaaliyeed inaad shaqaysto hooyooyinkayna sidaa si ka daran bay u shaqaysan jiraan because geel iyo ari iyo caruur iyo reer bay hayeen runtii annaga hadda daalkeenna marka loo dhigo daalka reer miyiga iyo waalidkeennii hore ayagaa naga daal badnaa sababto aqal bay dhisaysay dhigaysay or bay raraysay maaragtay kabadi bay haddana falkinaysay arigii bay raacaysay badankii bay samaynaysay caruurtii bay eeyaysay so inaa anigu shalay aniguna shaqe intaan ka soo baxay diyaarad soo raacay halkan kuugu imid caawa aan halkan wada joogno raaxay u dhigantaa ma raaxo se waan cabanaynaa haddaan bili aadan nahay cabashadii way isbedeshay inagoo raaxo ku nool oo iimaankeennii haysanno oo wax walba haysanna oo waalidkeen waxyaalahay ku soo koreen aanan inagu malayn karaynin eedheer baan cabannaa iminka aniga hooyaday aabahay siimaan buu ahaa afar sannadood baa noo dhexeeyay caruur ahaan hooyaday singu maan bay ahayd markaan ku yidhi markaan inantayda xaajigaygii hore kala tagnay aan ku yidhi singulmaan baan ahay way igu qosli jirto waxay igu oran jirto hooyo singulmaan ma tihid toddoba caruura oo aabahood maqan yihiin oo masruufkii sanadkii mar la ii soo diro lacagtoo dhan geeli baa loo soo diri jiray labiyo tobanka bilood iyadaa bajid garaynaysay iskuullada iyaday bixinaysay uniformka ay bixinaysay cayri may jirin ingiriiska lacag laysisii jiray may jirin so waxay gu taada hooyo haddaad isleedahay singul maan baad ahay bal ilaahay toddobuna ku siinin ee iska aamo markaas iminka markaan ka fekero I realize wallaahi inta badan inakaa dambaabayna as dhalinyaro daal ma jiro xoog baan leenahay yes caawo waan seexanayaa nabad baan joogaa aqalkaygu waa tallaabo gaajo inama haysato waddankeennii abaar baa ka jirta dad aan haysanin waxbaa jira inakiise bili aadan baan nahay bili aadankuna naftiisu wax walba walaalo wuu doonaa
oo luulay waan ognahay laakiin hadaan ka soo gudubno waxaan joognay u soo noqonayna alaabtan sidaad ku gashay waxaa kaaga horeeya ba halkaana geysay logistika kaaga horeeya iyo boostadan amazon aad kala geegeynaysiin hooyooyinkeen iyo rafaadkoodii iyo raaxadeenna geysay laakiin sideed ku gashay inaad baquurka aad maad samaysay walaalay inaan walaashayaa oo wadanka halkan timi much later wadanka kusoo wax baratay soomaaliya kusoo wax barato halkaa kusoo guursatay xoog bay uunsiga u jeclayd ilaahay wax la mida uunsiga ay shidan jirtay inuu tusay always fascinated baan ku hayna yarna waan ahaa na walaalo waa maxay baalkan uunsi baa layahay sidan baa loo shitaa wixii baad iska bartay cadarraday ku dartaan bartay kan baan bartay kaasaan bartay I think qofka kaa weyne markuu role model kuu yahay tusaale fiican baad ku arkaysaa dabeeto waa shay alxamdulilah nolol laban bay ku noolayd so she could afford waxyaalo badan and I think indhahayga waxa uunsiga u furay taasay ahayd because maan doonayn in ur yaroo urgo waxaan doonaya cadarada qaaliga ah iyadu isticmaalaysay markii dambena dukaan annadii waaweynaa iyo dadkii cadaradan samaynayay baan u tegay switzerland baan qabtay waxaan doonay perfume makerska make me baan ku yidhi dior pure oil ah way ii sameeyeen kii baan isticmaalay uunsigii baan ku sameeyey kii walaashay wuu noqday faadimo happy iminka she doesn't need inay iibsato sheekh halkay intay timaaday talana may uunsigaygii alxamdulilah taasi waxay ahayd sacda cumar aad iyo aad ba umahadsantaha sacda noloshaada iyo maaragtay horumarkaaga iyo kartidaada inta aad nala qaybsatay waxaad tahay tusaale wanaagsan baad annagoo badan noo tahay aad baad umahadsantaha jasaakallah aadna waad mahadsantahay walaala luulay gidigiinba sidaad u dhintihiin maashaa allah